maalmihii u dambeeyey waxay cabasha ka soo yeedhaysay booyadaha biyaha u dhaamiya bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo waliba basaska qaada dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Cabashadaas oo daarinayd kor u kac ku yimi qiimaha shidaalka, haddaba guddida basasleyda caasimadda Hargeysa iyo waliba guddi ka socday booyadaha caasimadda Hargeysa ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo waliba wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maayirka caasimadda Hargeysa. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa war-saxaafadeed ka soo saaray wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo uu kulankaasi ka dhacay. War-saxaafadeedkaasi waxaa lagu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaayan Axmed ayaa shirkudoomiyey shir ku saabsan soo afjaridda khilaafkii booyadaha biyaha ee caasimadda Hargeysa iyo basaska dadweynaha, kuwaasoo ku saabsanaa cabashada qiimaha shidaalka oo kor u kacay. Shirkan waxaa ka soo qayb galay labada guddi ay kala leeyihiin guddida booyadaha biyaha Hargeysa iyo guddida ay ku midaysan yihiin basaska dadweynaha. Kulankan waxaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaayan Axmed ku wehelinayay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Muuse Ibraahim Salaf, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Xirsi Cali, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Qadar Baaruud, iyo agaasimaha warbaahinta ee wasaaradda arrimaha gudaha. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa ku soo dhammaaday isfaham laga gaadhay cabashadii booyadaha iyo basaska dadweynaha, iyada oo laysla qaatay in markasta loo tuuro bulshada waqtiga jiilaalka iyo in markasta laga wada socdo wixii soo kordha, iyadoo ay xukuumadduna markasta diyaar u tahay xallinta hadba wixii soo kordha, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaaday.